سياسي عبد الرحمن أحمد علي وكهل هي ديغان كاسبول يو كهير جلين يو دسمها رق بوليس أي تواب كبحي دواغيو مالمهي ودن بي كسو بحي أحس بيغا معارض كاهي ودني وحانا وفرين ودري مشرحة أحس بيغا سي قدوميا أحس بيغا معارض كاهي ودني عبد الرحمن أحمد علي أي سيدو كلابوغا دي أي فورستا أور رضا يسوغو الشيكا ين وقت كان لو بهي هي وانا كان يسوغو عرمها سي يا رما كلابا كهل يا انت وحن قطر يا حالد بو ku jira dalku kala duwan oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala in ku rajeeyo noof oo biyalaan toogu daran tahay xaalad siyaasadeed oo adag baa lagu jiraa oo siyaasada arimaha dibadda ah oo dalka dawladaha diriska qaar kamid ah iyo kuwa caalamiga ah cadaadis nagu hayaan oo loo baahnaa inaynu qaran ahaan xukuumadda iyo cid kasta oo taagan hawsha qaranka la isgarab taago لكن aad moodo dadkii loogu talagalay siyaasiyinta in dawladda iyo dadkaba waqtiga aadag tahay ay kala qayb qaataan duruufaha ay ku jiraan oo abaarta ka gurmadaan oo arimaha siyaasadda ka gurmadaan waxaanu arkaynaa in ay olole iyo campaign aan waqtigiisa joogin iyo xasarad iyo hanjabaad ay wadaan waxaan leenahay hadda dalka deex ka doonaysaa oo dadka u turaysaan waxaa doonaysan ilaahay ba hayo iska heli doontaane xaaladda dalka qiimeeya oo hagaardamada ka daaya dadka leley way mideysan yihiin ee waa la midoobi war bilaayadan la saadinayaan uma garanayo siyaasadda de odayga iyo islaantiis ayaa ku kala bayra waxa ku kala bayra inanka iyo aabihi midnimada burca laga sheegaya waxa la leeyahay sakaaradu waxay aasaastaa bal isaala la arkay ma qabyaalad ba oo waxa la leeyahay laba reer ba midoobay miya 2003 doorashadii ay wada galeen saddexda xisbiya udub iyo kulmiye iyo ciid tabruc siyaasadda kuma midaysanayn ciidina kama cabanayn 2010 kuma midaysanayn ciid cabanayso waxba kala tagay waxba midoobay la ma jirin maantana siyaasadda lagu midoobi maayo laakiin hal laga daayo qabyaalada shaarka loo gelinayo مشرح حمد حويني يا وطني ما انت كوريشن يحس قدومينا وحوري وحنا نقول ريش سي قبيالة الله قبحه ما انت روح وكول علينا يا علي كل سي بانسي يا عدسي هذا السيدات هاي لابد يكون يو تضوي يو تبنكي باشن ولا يا كل سي بان دنسي افرتم كون اقعد بحس بقاسيس شركو يسوي قدومينا يجي عن اللي بحكى ده باشيسة اسكت ده باشة كويلا شقين يبقى كارك كسوق بقى له شرويد labadii kun iyo 2020ka doorashadii markay ka soo gudubnay in ka suldaan la yiraahdo oo kulmiye ah baa la soo kaxay cirra heshiis la galay waxan ka dhigay gudoomiye markii raggi soo baxay inkii soo baxay gudoomiye nimadii uu ballan qaaday iyo codkii la siiyay wadani way u jeer weeyday waxana beeniyay mustanbeedka xisbiga wadani maantana waxay u jiraa sala garan lahayn iska daa beesha xitaa isaga waxay u jiraa sala garanayn hadii ay de ka deen waayaan qabyaalada iyo maanta hebel reer hebel baan xusinay de waa khald arinta xisbiyada la furaayo waxa la yahay saariya iyo aad misaariya ba reerka uu qabi ama haydaan sharci maaha ama waa sharci haydaan ummada dadweynaha ayaa doonayeen ururada loo furo waqtigoodina way dhamaadeen sida gudoomiyaha ay u yihiin baa la doonayaa inuu nin walba fursada gudoomiyaha u helo shalay wadani urur buu ahaayo xisbi buu ku noqday fursad daro kale maanta hadduu ku noqonayo nasiibki laakiin qaar kale ay noqdan doonayaan danta umadu shakhsiyaad rabitaankiisa uma xidnaanayaan anigaagan kula hadlayaa go'aanka maxkamadda ka warsugayo hankaygu kama marna inaan anigu bada urur furto oo nasiibkayga qaado intii halkan taagan ciidid ka xigtaa ma jirto yaan la iska dhigin wax ayagu iska leeyihiin oo xuquuq ay leeyihiin oo qiyaamuhu dhacayo deegaanka kulmiyaha barootiga qiyaamiyihiin ba dhacaya qiyaamiyiba nimankii run moodeeno nimankii wax ku hadlay isma garanayaan waa la dagaalamaya madaxweynaya badan baa la yeelanaya ruuxana buuqa iska daaya balaayana dhicmayso balaayana ma jirto dalka xaaladu ku jiro la jaanqaada waqtigeeda suga arinta maxkamadana 44 xildhibaan ayaa mooshinka gudbiyay oo doonaya in loo furo ururada cid ka soo horjeedo geysay dacwadaasina ma jirto maxkamaduna de ma hayso cid ay u gar qaado go'aanka ka soo baxayna ururada hal furo
تانا سيده لوغو ابشرو انت واخا كو دريا قارنك الصومالي لان حسبك معارض كايا كم حافظ كابي واخا لوغا باهي انو اموجيه اسغو هانكي سله او واخا دونيا انو او تورايو مالين حدا كما قشان حسبيه معارض كا iyaga arimaha bulshada iyo mid abaareed iyo mid xaalad kale ka hadlaya waxaanu soo leenahay waa nimadarka u turaay hadraawi baa ku maansooyinkiisa mid kamid waxa ku jirtay may ayaamaha qaar iyo agoonimadii aabba kaaga noqdaan may ilaahay dirti irbad kugu huraan waa ka daaya dadka qararada iyo walis dilayaade wax qabad iyo xubeer u muujiya ilaaha dadka abuurtay ayaa dadka isugu daray inuu samafal iyo wanaag iyo raxmadna u muujiyo unadigo nin macaarad oo halkaas soo qaawan oo taagan oo waliba dadka codka doonaya hanjabaya bari awooda markuu helo muxuu sameynaya de 10 in koob barver sharciga sheegayaan 16 sano uu ka ahaa ciro gudoomiye muxuu ka qabtay sharcigu leeyahay cid baa jabisay labada golo ki guursada ugu gudbay baarlamaanka ay saxiib wax ka bedelay ma cid baa isaga ku qaaday sharci darro waxay leeyeen inaa biixiba sharciga jabiyay muuse biixiye muuse biixmiyo mar qoreyd sharci sanku caayna ka keenaya kiil sharku sharcigu sanku caayna ka keenaya ayaa la maanta cid sharci jabisay war la isbaran maayo dadkuna was garanaya beentana ka daaya mushkiladana ka daaya maxamed matan gabalax wararka sahan tv